dadkii inta ugu badan waxay leeyihiin aniga soomaaliyaanahay lugaheena ma dhismayo lugaheena isbeddel ma samaynaya aniga idin hortaagan qof iga luga yar ma uusan jirin waxaa arkay mid oo buumo ku soo heesay kaas xataa anaa kasii luga yara wax kale iska dhaafay Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salwa sahibi yal mail walbu adibni da'aladhi ka juktaan. Wa walalkin sahib kin shuaib itbak. Balantayinu sidi maanti hadu hakaali doona excess ka lugum gaada dadlifti. Excess kan wa excess aadhi aadhu muhima hamarka duni sidi nimisiyan iska bintit. markaad doonaysid inaad awoodda jirkaaga aad soo kordhisid ama aad soo kicisid markaad doonaysid inaad size aad samaysid ama jirkaaga aad weynaysid saddexdaasba muhiim ayuu yahay excess-ka aan ka hadli doonaa laakiin waa excess ay halistiisu badan tahay waxaan rabaa inaan dhallinyar soomaaliyeed ka caawiyo xaggan ugana saxo khaladaadka ay sameeyaan una tusiya sida saxda ay u qaadi lahaayeen laakiin adiga waxaan kaa dalbanayaa inaad muuqaalkan like garaysid waayo like aad saarta waxa ay gaarsiin doontaa dhallinyar aad iyo aad u fara badan oo u baahan inay wax ka bartaan xagga jiimka ku darso channelkan waxa looga hadlaa xagga fitnesska waxaana laga caawiyaa dhalinyar soomaaliyeed sidii ay ku heli lahaayeen best shape waad mahadsantihiin aanu guda galno muuqaalkeena maanta so exercise-ka deadlifting wuxuu kala baxaa saddex nooc marka koowaad mid waxaa la yidhaahdaa conventional deadlift kaas oo yacni kan babularka oo la yaqaano ah sidoo kale waxaa jiro sumo deadlift mid la yidhaahdo isagana sidoo kale babular uu yahay iyo bar trap mid la yidhaahdo ayaa jiro saddexdaas nooc ayuu kala baxaa deadliftiga saddexdooda kama hadlayna maanta laba ka mid ayaan ka hadli doonaa labadaasoo kale ah conventional iyo sumo deadlifting labadooda ayaan ka hadli doonaa inta waxay taargada garayaan khaladaadka isi saxda oo loo qaaday insha allah aan ugu gudba exercise-ka koowaad oo ah sumo deadlifting sumo deadlifting waa exercise fiican inta ugu badan waxa uu ku dhacaa xagga lagu magacaabo quads-ka quads-ka waxaa laga wadaa lugta qaybta hore internet-ka arkaysaan wax walba ama dhanka ayaad soo kala soconaysaan sida loo sameeyo ee saxda waxay tahay labadooda lugood ayaad kala fidinaysaa markaad lugaha kala fidisid birta waxaad u qaban kartaa laba nooc nooca koowaad oo lagu magacaabo overhand iyo nooca labaad oo ah underhand grip yacna hal gacan ayaad hoos ka marinaysaa gacanna kor ayaad kasoo marinaysaa andin saas ayaa usoo qaadaysaa iyo nooca kale oo ah labada gacmood inaad ka kor marisid birta oo saas soo qaadid nooca koowaad oo ah inaad gacanta gacanna hoos marisid gacanna aad kor marisid noocaas badana waxaa la isticmaalaa marka birtu cuslaato waxaan ka wadaa miisaanka markaad kordhisid kordhisid gacmahaaga oo koreeya way kuu adkaanaysaa inaad soo qaadid laakiin gacmahaaga gacan hooseyso gacana koreyso waa ay fududahay inaad soo qaadid sidoo kaleeto exercise-kan waxaa muhiima dhabarkaaga si aad samaynaysid dhabarka haddii aad qalloocisid waa aad ka jibi kartaa mar walba waxaan soo qaataa hal muuqaal oo tusinaya khatarta uu leeyahay exercise-ka la sameeyo videogan waa kusoo diri doonaa kii hore digniin maan sii bixin laakiin kan digniin ayaan sii bixinayaa oo ah haddii aad naxdin badan tahay muuqaal soo socda waa naxdin badan yahay si degan u daawo khatarta uu leeyahayna ogow exercise-kan sida arkayseen ninka yacna dhimirkiisa ayaa tegay gadaal gadaal ayuu u dhacay sababta u keentana waxay aheeday dhabarkiisa ayaa qalloocnaay culays aad iyo aad u fara badanna waa uu qaadayay marka birtaan mar walba oo aad culayska kordhisid dhabarkaaga waa uu isqalloocinayaa marka waxaa rabaa inaad dhabarkaaga toosid sagaashan digrii inaad ka dhigtid ayaa loo baahan yahay sow haddii aad dareentid inuu birtu culus tahay dhabarkaaga uu godmaayo si uu dhaawac ku gaari lahaa iska daa meesheed u daa birta adin miisaanka iska yaray miisaan aad qaadi kartid mar walba dhabarkaa ku saxan yahay ku qaad soo muhiimaddu ma ahan inaad culays badan qaadid adoo foom qaldan wax ku samaynayo waxaa muhiim ah inaad miisaan yar qaadid adoo kontrooli karo yacni miisaanka kontrol askiyo ku kontrooli taa marka laga yimaado aanu gudubno exercise-ka conventional deadlift ayaanu gudubmaynaa conventional deadlift isaga waa exercise popular ah waxay tusinaysaa 20-25% inuu kordhiyo xagga awoodda inkastoo isaga exercise-tan oo dhan yacni conventional hadday noqoto sumo hadday noqoto iyo kan kaloo partrak hadday noqoto intaba awoodda jirka way kordhiyaan laakiin kan conventionalka wuxuu ku fiican yahay waa most popular oo deadlift ah isagana qaladka ugu badan isagaa la galaaba dhabarka rotationkiisa sigaa keeno marka waxaa loo baahan yahay haddii aad yacni xagga squadka aad ku liidatid oo yacni squadka ugu badana uu qaldan yahay waxaa dadka lagula taliyaa inay sameeyaan kan sumo exerciseka iyo partrapka partrapka mar kale ayaan ka hadli doonaa muuqaal ma aan kasoo duubin marka
sumuga ayaa muhiim ah inaad samaysid markii aad tahay weak squadkaagu weak yahay ama squadkaagu uu liito. Kaas marka waxaa ka gudubna aan u gudubna marka exercise lagu magacaabo conventional deadlift. Conventional deadlift waa kan ugu muhiimsan marka timaada deadlift. Isaga labada nooc oo kan loo qaaday waa loo qaadaa, laakiin waxaa ka duwan lugta positionka meesha aad dhiganaysid. Kan lugahaagu waa isku soo dhaweynaysaa, marka lugahaagu isku soo dhaweysid gacanta waxaad yacni la simaysaa ama aad ku aadinaysaa yacni shoulderkaaga meesha ay ku aadan yihiin si yacni aad si sax aad u qaadid. Too wider lama rabo inaad gacantaada ka dhigtid, too much oo kale fiidis looma baahno. Gacantaada said inaad yacni said isku soo dhaweysana ma fiicno. Mar walba waxaa fiican inaad shoulderkaaga aad control ahaan ula taagnaatid, yacni aad ka qaad yacni ka qiyaas qaadatid ayaa loo baahan yahay. Labada gacmood ayaa saas ugu qabanaysaa, marka ugu qabatid dhabarkaaga ayaa tuusinaysaa 90 degree. Lama rabo inuu dhabarkaagu qalloocnaado, haddaad dhabarka qalloocisid waa ka jibi kartaa, halis ayaa ku geli kartaa. Marka mar walba dhabarkaaga 90 degree ka dhig, saastaa u qabatid, birtaadaada toosan la kac, saa ugu celi markaa, la kac ku celi markaa, saa sameey. Mar walba dhabarkaaga la soco, waa muhiim dhabarkaaga inaad la socotid. Marka exercise-kan isagana saas ayuu ku shaqeeyaa. Kan waa marka midka ku dhaco meel walba, haday noqoto dhabarka, calviska, yacni lugaha, jirka inta ugu badan lagu sameeyaa exercise-kan. Isaga waa uu ka duwan yahay sumo deadlift. Waxa uga duwan yahay waxay tahay positionka ayuu uga duwan yahay. Lugaha waxaad dhiganaysaa, waa isku dhaweynaysaa, birta yacni gacmaha labada nooc oo kan loo qaada waa loo qaadaa, overhand iyo underhand labada waa loo qaadaa. Markaad lugaha isku dhaweysid, positionkaaga timaadid, birta soo qabso adoo birta usoo dhaweynayo lafta afdheer maa labaha. Laftaas yacni hoose dhudhunka meesha ah adigoo usoo dhaweynayo ka qaado, and then la kac sida ani aan haddu samaynayo muuqaalka arkaysaan. Marna hadday yacni birta miisaanka aad kordhisid, gacan bedel oo gacan hoos mari, gacanna kor mari, ee saas usoo qaata. So taas ayuu asigana ku shaqeeyaa. Waana exercise u fiican xagga jirka, hadday noqoto xagga miisaan dhimista wuxuu ugu fiican yahay. Waxa uu gubayaa calorie aad iyo aad u fara badan, waana muhiim marka miisaan doonaysa inaad iskadhigtid inaad calories badan aad gubtid. Exercise-kan mar walba waa qaadaysid, energy badanna waa ku dhuminaysaa, calorie badanna waad gubaysaa. Marka haddii aad rabtid miisaan iskadhigtid, exercise-kaas absolutely waa kuula talinayaa inaad qaadid, waayo calories aad iyo aad u badan ayaad gubaysaa. So labadan deadlift marka waxay iska siman yihiin inay awooda jirahaaneed ku kordhiyaan iyo sizeka maxalihi jiray jirkaaga ay kordhiyaan. Sidoo kaleeto miisaan markaa iska dhimaysid, aad iyo aad ayay ugu fiican yihiin inaad labadan exercise aad samaysid. Maxaa yeelay energy aad iyo aad u fara badan ayaad ku dhumineysaa, calorie badanna waad gubaysaa markaad exercise-kan aad samaynaysid. Miisaan badanna waa qaadi kartaa. Sidoo kale ha iloobin mar walba inaad suunka soo qaadatid markaad exercise-kan samaynaysid, waayo aada muhiim u yahay. Without suun dhabarkaaga isaga yacni tight ma noqonayo, dhabarkaaga yacni balance toosan ma lahaanayo. Suunku aad u muhiim u yahay markaad deadlift samaynaysid iyo markaad squat samaynaysid, labadaas marba aad u muhiim u yahay inaad soo qaadatid. Haddii aadan suun haysan soo iibso, labada exercise ma samayn. Marka dhalinyarta waxaan kula talinayaa absolutely inay labada exercise aad iyo aad u badiyaan. Lugaha waxaan maqlaa badanaa lugahayga ma dhisno. Dadka inta ugu badan waxay leeyihiin aniga soomaaliyaan nahay lugaheena ma dhismayo, lugaheena isbeddel ma samaynaya. Aniga idin hortaagan qof iyo luga yar ma uusan jirin, ma fahanteen? Yacni waxaa arkay mid oo buumu kusoo heesay kaas xataa anaa kasii lugu yaraa wax kale iska dhaafay. Marka haddana saana u dhisay. So waxa waaye wax walba waa ku dadaalkaagu keliya. Haddaad samaysid sumo deadlift, deadliftiga caadiga ah iyo squat, intaas haddaad samaysid lugahaagu waa waaweynaana. Marka ma jirto wax la yihahdo ani soomaaliya lugaha waxay ima dhismaan. Exercise-kan ha lagu dadaalo, awooda jirkaaga iyo lugahaaga waa qurux badnaanaan. Marka ku dadaal ayaan kuleehay. Marka waad ku maasintiin daawashada muuqaalkan, tan iyo muuqaalka intaa kulmi doono waxaan leeyahay, sidaas iyo nabadgelyo.